هيدا مارينت مصيبين كقرن كصومالية الصدمة يا مان تحرن تجرج هويين كداخلي وحقو قيبسي كن يلا بقول أو قيس أضن يرى دقن وحكم مع نقي شعب كي صومالية كفايدستي وحنا هيدا مارينت مصيبين كجع عنسي هيدا IHH اللي جلي هيدا الكتركيجا مسؤولين كترسن صدمة يا هيدا IHH يا جوبجو كقيبين تهيلب كانوا حيادة وحين كور بحيان مشروع عنو حيادة ee maanta ay u qaybiyeen dadka danta yar halkan heeda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adda Turkiga ee IHH waxay ku qaybinayaan alaaxidii sanadka 1944 halkan waxa way xarunta hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed halkaas oo ay ka faa'iideysanayaan hilibka maanta 1200 oo qoys kun iyo 200 qoys oo ay ugu tala gashay hay'adda IHH inay uga faa'iideysato dadka tabaaleysan iyo haweenka iyo dadka mataqaana masaakiinta ah ee ku dhaqan eeriyadan ku dhaqan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dawladda Turkiga walaalahayna ah waxa kale oo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Turkiga IHH oo uu nagala joogo Ustaad Xasan xafiiska Soomaaliya oo mudiir ka yahay Ustaad Xasan iyo Ustaad Daahir iyo fariiqa kale walaalaha Turkiga ah ay isku kaleemaha allah xikale kama shaqaysaa waxay ka shaqaysaa nagala shaqaysaa meelo fara badan sida abaaraha inay nooga jawaabto iyo horumarinta iyo mashaariicda kala duwan ee mataqana Soomaaliya ay ka qabtaan shukran ayaan leenahay raxiim waa maalinkii saddexaad ee gabagabada ciid udhiya waxaan joognaa xarunta hooyooyinka oo aan ugu qaybinayno dad masaakiin ah hooyooyin dad maart aragala dad naafaa aan ugu qaybinayno hilib udhiya hilibkaas oo ay naga maartay nagu taageertay hay'adda IHH ee walaalaheena Turkiga oo mar walba naga saacida ukaalmeynta iyo dhinaca humanitarianka hay'adda maaraynta masiibooyinka kala shaqeysa oo saaxiiba dhow aan la nahay waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda IHH taakulaynta ay mar walba nala garab taagan tahay waa mas'uul alaaqada carabiga iyo dowlad islaamiga نحن فارحين ومبسوطين بهذه المشاركة بهذه الحملة جئنا إلى هنا لنواصل هدية للشعب التركي إلى إخواننا الصوماليين ونحن نشكر مع أستاذ عبد الرحمن المسؤول في الصدمة للعلاقات العربية والدول الإسلامية ونشكر لكل المتبرعين ومدعومين شلي أيها هيد مركي هيدا مارينتا مصيبوينكا دادكا بدن لحكونا قويس oo gargaar hilib ah ugu qaybisay degmooyinka Kaxda Waabari iyo deegaanka Weydo oo ay ku nool yihiin barakacyaal danyara iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah Cabdi Sattar Xaji Cali Shabelle TV shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha